السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كلانتي وعن او وناكسن داوديال ميل كستون نغا داوانيسان كسو دوادا برامج كبانديقة او ساعدهان او كلاهات كلا سعوتان كلسان تي في حروتي سمقالة لندن برامج ك وان آلاب اوغا هدلنو ارمها سوماليا يكوا عالم كايان ما انتو وحان اوغا هدل دونا ارمها دلك سوماليا قارهان حساسك كلا دوان الحسيي مالمها حرية دلكينا سوماليا يوليبا قابكي لوغا حسي قودهان dalka Soomaaliya iyo deegaanada ay ku sugan yihiin Soomaalida sidoo kale waxaan eegi doonaa dadka Soomaaliyeed oo si weyn u muujiya maalmaha xuska qarannimada Soomaaliya iyo waxyaabaha la xiriira isla markaana si weyn ugu soo bandhiga baraha bulshada qaabka ay u arkaan iyo waliba sida ay ugu faraxsan yihiin ayaa hadana dhinaca kale marka ay dhamaato xilligaasi waxaan jirin waxyaabo badan oo loo baahan yahay in qofka Soomaaliga ah iyo qof kasta oo qarankiisa u shaqeynaya uu noqdo mid ku dhagan isla markaana noqdo mid ka shaqeeya hadaba barnaamijka waxaan ku eegi doonaa guud ahaantiis arrimahaasi iyo waliba dhibaatooyinka dhinaca kale lagala kulmay wadooyinka xiran ee magaalada Muqdisho caasimadda Soomaaliya iyo kaalinta dhibaato ee dadka ay ku yeesheen arrimahaasi iyo arrimaha kale ee dalka Soomaaliya guud ahaantii barnaamijka bandhigga waa ku eegi doonaa waa mar kale iyo barnaamijka bandhigga waatay daawadayaal qodobadaas iyo qodobo kale ayaan ku eegaynaa barnaamijkeena waxaana barnaamijka maanta igala qayb qaadan doona aqooyahan maxamed nuur qalimow oo hadda studio ay igula sugan ugu horeen qalimow ku soo dhow barnaamijka bandhigga iyo liba kalsan tv maxamed waa mahadsan tahay waan ku dhowahay barnaamijka kalsan tv marka hore waxaan salaamayaa umadda soomaaliyeed ina daawanaysa aniga oo munaasabadda inaan uga faa'iidaysto inaan u hambalyeeyo 1 Luulyo iyo 26 Juun oo ah maalmo aad munaasabad waaweyn Soomaaliya qiimo weyn u leh shacabka Soomaaliyeedna u dabaal degaan waxaan leeyahay soo dhawayn wanaagsan isdhegeysi fiican waa tahay aad ayaan kuugu mahadcelinayaa daawadayaal sida barnaamijka hore dhiciisaba ku maqlayseen maalmaha xorriyadda iyo weliba dadka Soomaaliyeed sida uga qayb qaataan ayaan ku eegaynaa barnaamijkan marka hore waxaan jeclahay inaan idiin soo gudbiyo magaalada Muqdisho caasimadda Soomaaliya bal sidii looga xusay maalinta qarannimada Soomaaliya iyo dadka Soomaaliyeed oo ugu horreeyay madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya qaabkii ay u xuseen daawasho wanaagsan magaalada Muqdisho ayaa xalay looga dabaaldegay xuska sanad guuradii 1980-aad ee kasoo wareegatay markii gobolada Koonfureed ee 1 Luulyo 1960-kii ay ku xoroobeen gumeystii Talyaaniga isla markaana ay israaceen labada gobol ee Waqooyi iyo Koonfur munaasabadda oo ka dhacday aqalka dowladda hoose ee Xamar ayaa waxaa ka soo qayb galay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Qeyre wufdi ka socda dowladda walaalahan nahay ee Jabuuti xubno ka tirsan labada gole saraakiisha ciidamada qalabka sida guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo ururada bulshada rayidka munaasabadda waxaa khudbad ku saabsan taariikhda iyo halgankii dheeraa ee loo soo maray xurriyadda ka jeediyay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo waliba qaar ka mid ah waayo joogii hore ee Soomaaliyeed waa habeen farxad leh waa habeen qiiro badan waxaan isleeyahay caawa inay la mid tahay 1 Luulyo 1960-kii dhowr casho ka hor waxaan u dabaaldegnay 26-kii Juun maantana waxaan u dabaaldegaynaa maalintii midnimada Soomaaliyeed iyo xurriyadda gobolada Koonfureed oo ay ka soo wareegtay 1980 sano hambalyo hambalyo ciid wanaagsan guud ahaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan ummad walba waxay leedahay taariikh astaan iyo maalmo hayaankooda qarannimo uu ka soo bilowday taariikhda ee jiilba jiilka ka dambeeya uu u gudbiyo dareenka wadannimo iyo xilka qarannimo uu noqdo mid qori isku dhiib ah oo ku dhisan hab dimuqraadiyada ummadda Soomaaliyeedna
waxay soo martay hayaan dheer oo ka soo bilowday waqti aad iyo aad u fog marxalado badanna ay soo martay mirihiisana la helay 26kii juun iyo 1da July 1916kii siyaas awgeed xuskan iyo dabaaldegan macnihiisu u weyn yahay waxay tahay inaan dib u jilecno aan dib u milicsanno hayaankeennu halka uu ka soo bilowday jidka dheer uu soo maray halka maanta uu joogo iyo himilada mustaqbalka ee aan higsanayno insha allah waxaa xusuus mudan meesha aan hayaanka uu ka soo bilowday ay ahayd meel aad iyo aad u qurux badan iyo maalmo aad iyo aad iyaguna u qurux badnaa halgan sharaf leh oo dhalay xornimo midnimo iyo qaran soomaaliyeed oo mustaqbal horumar la tiigsanay waxa kale oo inoo muuqanaya in hayaankeennu uu ka mid ahaayeen maalmo aad iyo aad u adag oo u dhib badnaa u xambaarsanaana dhibaatooyin far badan loona baahan yahay inaan casharo aan ka baranno dabaaldegu waa shidaal aan qaadanayno ina tusayana in dadka qaran xor leh calan iyo cod buuxda ama cod maxaan ku rahdaa cudud leh abuuray in ay awood leeyihiin inay mid ka wanaagsan ay abuuraan oo ah dowladnimo iyo qarannimo buuxda munaasabadda oo ahayd mid si heer sare loo soo agaasimay oona laga jeedinayay suudaan isugu jirto waddan iyo gobabo ayaa ugu dambeyn jawi degan waxaa ku soo gabagabooday xafladdii waatay daawadayaal intaasi hadii aan ku dhaafno warbixintaasi ka hadlaysay sidii magaalada muqdisho caasimada soomaaliya looga xusay maalinta xornimada dalka soomaaliya 1da luulyo maxamed qalimow hadii aan kuusoo laabto dalka soomaaliya iyo guud ahaan meel walba soomaalida joogta si weyn ayaa looga dareemay maalmaha xorriyadda dalka soomaaliya dadka soomaaliyeedna si wada jir ah ayay usoo baxeen baraha bulshada waxay kusoo wada bandhigayeen sida ay u arkaan oo ugu faraxsan yihiin maalintaasi guud ahaan marka hore sida u aragtaa bal dadka soomaaliyeed iyo shucuurtooda iyo sida ay u muujiyeen maalmaha xorriyadda bismillahi irahmaani irahiim marka hore horta haddii aan ka hadlo shucuurta soomaalida ama wadaniyadda waxaad moodaa dad badan oo kamida in wadaniyadoodu ay tahay mid aada u sarreysa ina daacad ka tahay inkastoo ay jiraan dad waqtiyada munaasabadaha sidan oo kale ah dadka kala qayb qaata xusidii munaasabadahaas markaa jiray qarankana ku weynaa hadhowtana aada arkayso mar dambe qofkiio aan qaabkii maalintaa u muuqday ee wadaniyadda ah maahay qaab kale haddana u muuqda oo ah waxaad arkaysaa qofkiioo maalinta hore maaragtay qiimeynayay 1da luulyo oo qaranka soomaalida u dhexay soomaali weyna ee arkaysa maalin dambe isagoo qofka ku dhex jira maamul goboleed iyo waxyaaba aan loo baahnayn ama halkaa uu kusoo dhegsado calan uu leeyahay gobol ama state yaroo maaragtay marka waxaan la moodaa in dadka qaarkii aynan fahminba wadanad waxay tahay waayo annaga waxaan ku dhex jirnaa ummado badan oo kala duwan qaabkay u dhaqmaanna waan u aragnaa wadaniyaddu halkay ka gaarsiisan tahay siday wadaniyaddu tahayna waan aragnaa ma arkaysid qowmiyad aan soomaali ahayn oo calanka qaranka baahe calan kale halkaa kusoo surta tusaale adaan kugu soo qaado ama ethoobiya ha noqoto ama maraykankaba ha noqoto maraykanka waa conton state laakiin ma arkaysid nin state ka mid a calankiisu halkaa ugu dhegan waxaad arkaysaa calanka qaranka u dhexeeya halkaa ugu dhegan ama haddii uu gurigiisa dhiganayo uu yani si yani caruurtiisa iyo siduu isula weyn yahay gurigiisa uu dhiganayo hadday noqoteen waxaad arkaysaa inuu wadanka kii uu lahaay qaranka u dhexeeya inuu dhiganayo lakiin soomaalida waxaa arkaysaa xaafadaha qaar markaa tagto in uu u yaalaba mid goboleed ama mid kasii hooseeya waayo haye adigu dhibaatoaad isku samaysay qarannimadaada iyo sharaftaadii aada baabisay iska daay caruurta aad dhashayna wadaniyadoodaad dumisay waayo wuxuu arkaa kan inuu yahay qalankii qaranka waxaa laga yaabaa iskuullada hadda qaarkood iyo meelaha caruurta la geeyo ama special iskuullada waxaa jira in iskuulkaasi ardayda ugu badan oo macnaha wadamada ay kasoo kala jeedaan sida carab oo kala duwan afrikaan cid walba calaamadooda lagu dhejiyo meelaha boorarka ee waaweyn waxaa laga yaabaa inaad u horseedo wiilkii ama gabadhii soomaaliyeed ee adigu aada waalid ka ahayd inuu ka dhex garan waayo calaamadaas meesha ku dhegan calankiisi adigaana sababtaha iskale
waayo gurigii waxaad ugu dhajisay calan goboleed state ka socdo oo wuxuu yahay aqoon qarannimadaadii baad hoos u dhigtay. Hadhowna waxaad rabtaa kooda luulig inaad shaar buluug inanta soo labisato aad dadka hortooda hor istaagto tiraahda qaran baana gurigana waxaa ku yaal. Marka isagana waa isbaabiyo qarannimadiisa waddaniyadiisa hoos buu u dhigay. Caruurtii uu dhalayna wuxuu ka baabiyay identitygoodii oo ah ma unan barin sida calaamada labada shabeelle ee qaranku uu leeyahay calaamad calankan buluuga xidigta dhexda kule. Haddii 20 calan la dhex geliyo ardayga soomaaliyeed ee la yiraahdo calankaaga waa kaasi kala soo bax inuu kasoo bixin waa dhici karta aabihii hooyadiis waana shaqaago yacni arrintaasi sabab u ah waayo guriga waxay u dhagaa mid una aqoonsan karinba wuxuu ka sheekeeyaa gobol wuxuu ka sheekeeya state qaran jiraba kama sheekeey. Marka waxaan leeyahay si waddaniyadii dadka hore ee s y l dadka soo gaaray oo kale igu weynaad ay noogu weynaato waxyaabaha raqiiska ahee waddaniyadeennina baabi'inaya inaan iska dayno waddaniyadda annagiibaaba 200 oo dowlado xor ah oo united nationka maanta ka diiwaan gashano member ka ah ugu hooseynee bal inaan haddana balqarannimadeennii aan dib u soo ceshano weli ma arkin nin oromaama amxaaraha oo halka state-ka uu ka soo jeedo calankiisa ugu dheggan yahay waa is aragnaa xafladoodaan arkaa waxbaan arkaa weli ma arkin. Laakiin qofka soomaaliga waxaa arkaysaa xaflad waxaan ku leeyahay caawa waxaan ka qayb galay kuleeyay statekeena maalintuu dhashay halkaasaa waxay ugu dhigan aawey calankii buluugga ah aawey haddii laba calaamadood midkood waad ku dhegsan kartaa calanka soomaalida ee buluugga sharafta leh xidigaha shanta xidigood xidigta shan geesta leh iyo midka shabeelka ah ina lagu yaqaano astaanta ummadda soomaaliyeed astaanta qaranka labadaa midkood. Marka caruurtaada macalin baad u tahay the way waddada aad saarto mayna korayaan oo haddaad waddaniyadda ku barbaarisana iyo qarannimada aad ku weynayso ee soomaalinimada aad uga sheekeysana waddani waddankiisa damqada ee yaqaana ee calaamadahooda astaamahooda yaqaana ee maalmaha ay ku weyna yaqaanu noqonaya haddii aad adigu dariiq kala marsiiso eed maamul goboleed maalintuu leeyahay iyo calan maamul goboleed iyo reer hebelaan ishaynaa iyo haddaad uga sheekeysana waddadaas unbuu qaadan waa tahay. Inta badan waxaa jirta taariikhda dadkii u soo halgamay qarannimada Soomaaliya iyo Soomaaliya inay noqoto dowlad jirta oo hadda adduunka dowladiisa ka mid ah dadkii u soo halgamay ayaa taariikhdoodii laga sheekeeyaa intii wax laga qoray. Haddana waxaa jira dadka Soomaaliyeed kuwa badan oo ka mid ah waxa ay ku sugan yihiin waxyaabihii ay dadkaasi xilligaasi la dagaalamayeen oo gumaystaha ay kula dagaalamayeen ayaa dad badan oo hadda ka mid ah dadka u dabaaldegaya ama dadka ka shaqeynaya ama dadka horboodaya ay waxa ay ku sugan yihiin wixii xilligaasi laga dagaalamayay. Arrintaas oo kale ma ku muuqataa? Dabcan waa ii muuqataa, waa anigu nin waxaan ahay bulshada ku dhex jira munaasabadaha taga qaabka loo dhaqmo gudaha iyo dibadda labada aad ula socda. Waxaa arkaysaa nin dadka horboodaya oo yacni sida uu dhaqmaayo aad isleedahay war ninkani amaan waddaniyadaba aynaba dhinac amaba gelinba oo haddana dadka horboodaya run ahaantii dadkii hore waddaniyadu daacad bay ka ahayd. Haddase maanta waxaad moodaa in siyaasiyiinta waddankeenna kuwa hadda jooga iyo kuwii hore percentage-ka u shaqeeya dadka ama waddaniyadda aanan ku shaqeyn ama gumaystaha markaa jira ama cidda markaa soomaaliya qarannimadeeda lidka ku ah ama tiradka ku ah la shaqeeya aad bay u yarayeen. Laakiin hadda waxaad moodaa in dadka u shaqeeya dadka kasoo horjeeda qarannimada iyo midnimada iyo sharafta soomaaliya dadka u shaqeeya oo weliba especially siyaasiyiinta u badan inay ka badan yihiin kuwa daacadda ay ka tahay yacni kuwii hore ayaa waddaniyadda ku badnayd, kuwan hadda way ku yartahay. Mid baa wuxuu ku leeyahay anigu waxaan saaxiib la ahay dowlad la ogyahay in qarannimada soomaaliyaba ay lid ku tahay ama aynaba arki karin ayuu ku leeyahay, wuu iskula weyn wuxuu ku leeyahay anigu dowladdaasaan saaxiib xiriir la leeyahay yacni waan isognahay dad siyaasiyiin oo macruufa oo la yaqaano. Oo haddana waxaad arkaysaa qarannimadii iyo laba shaqeeyaba dowlado ama dad ama groups qarannimada soomaaliya tad ku ah qatar ku ah halkaan joognana inaan laga kicin iyo meel ka sii hooseeya la aadana ka shaqeeya isagana uu yahay gacantii u fududeynaysay ee qofka soomaaliga ah haddana waddan isaga kaa dhigaya kooda luulio xagga horu taagan yahay waxaaba laga magrafo inuu soo qaato laakiin inside mar gudihiisa ama tasarufaadkiisa ama habka uu dhaqmo inay tahay totally unpatriotic oo waddaniba aan ahaynba. Marka waxaan leeyahay qofka soomaaliga ah dalkani wuxuu ku soo dhaqmay ama jiritaankiisa qayb ka ahaa waddaniyadda. Haddaadan waddani ahayn waddankani uma shaqayn kartid, daacadna uma noqon kartid, danta uu leeyahna ma gaarsid. As long as aad horumarsiinayso danta adiga aad leedahay aana ugu shaqaynayso dad waddaniyadda soomaaliya iyo qarannimada soomaaliya ba ay dhibayso. Waxaan dhihi lahaa siyaasiyiin badan oo aan ogahay oo
أما بارمان كجرا أما الدولة كجرا أما قاب لما وقتها يدد كان يدد للصوح ولا ما هدد قبيل أم كانوا قبيل أم كان كيسو وخيلة بطا أو أن ودنات لك جاكرين أو أن ربطان كشعب كيسو وما ونفوت أو شعب كيسا كو إيمان ديغان كي يمدي لك صوت دورتي كنشتوين سيغ لك صوت دورتي إلا تاس اعتمادو شخصك صح غايد بيرسن ما إيمان كروتك وحا إيمان أميدك أو دبك بلد أو لحل إسك أموسيلي ليهي أما سيكال أم لعقة وحكوبحية لكن the right person community أما constituency أما ديغان كاس صحو أهو حقب الله ما إيمان كرو ولكو كو ماشي جوغا إن يرقو كميدا يتعادا أو سيصح كوتين إنتا كلاي واحد مدكو خيلا بدنا أن باتورتك أي بودن ينت أن نهين إني صعو كلاي وروح الله يهي وروالي إذا نهي واتاي محالو قرقتا مركا غفكو سيخانك وصعو محالو قرقتا غفكو تنقا أي أبكتا واحد كو قرنكرتا قفك من آدن كا isagu isbuuga laakiin dadka ayaa charge kareen kara waxa uu yahay feedback ay umada dadka heli karta qof wuxuu leeyahay anigu aan wanaagsan maanahay laakiin aduu isbuugid wanaagaad ku sheegayso wax laga yanaadan ahayn laakiin bulshada aad la nooshahay ee garan kara who you are qofka tahay waxaan aragnaa dad badan oo meelaha ma yani la isugu yimaado ama xafladaha ama meelaha kale isugu yimaada ee weli ba aftahana لكن تصرفات كيسة أكشن كيسة أيه سئل مر نبا وضنيت كتير ذلك يا ضدك بقى أنا طبعا هاي لكن قيل بقى رغم بالشو ده سنين وري ويستعب بركة قوة سوكل وحلو قطع أرد يا ما هن حاجة واحد مودها إن لقى حشو ذي دولة هبل أو دولة هكاركود وسلوب نهاي وابنها إن صومالي إن ماذا بقى ترد كوي قطر كوي هين ضد كفان جرو إذا أنا اللي سوفر جرو يملها ببلكة ضد كسوي ما ده حقاً واحد ما تعلن لقيا راح يشوف ذي لكن ولي جده وجرت مركا حدي لها ضد كاس يجن ويسوقين وروحني دولة نمان قرن نمان صوماليا كما أنا إيمان بريو وهي كتب من وطنية وده جر يبيك بلوت تشي S Y L وهي عن أرض يعني قرن نمو وطنية ويستعج جوش أي كارين صومالي وقتها وطن كصومالي ليه dismihiisa ama jirtaankiisa meelo badan ayaa loogu soo duuli jiray waaga hore inuu nan qaran noqonin la dadka Soomaalida taariikh wiil cadu uu leey illa hadda ma aha wax uu ka seexanayo ma aha binaan bilaabin shalay iyo maanta tusaale waxa jir taariikh hore oo dhacday waxa jirta in boqorkii Menelik Ethiopia uu kun iyo 1900 uu damcay inuu laba magaalo qabsado si xukunkiisa uu hoos keeno waxa kamid ah harar oo hadda xukunkiisa hoos yimaada oo dad kale ka talin jireen oo waliba masuulna oo kale ka soo jeeda meel kale inuu magaalada iyo banaadir boqortooyada kale ka jirta ayaa ka jirtay iyo banaadir labada magaalo inuu qabsado uu keeno xukunkiisa uu hoos keeno si sahlan ayay ugu suurta gashay harar maadaama Ethiopia iyo sabab ay dhulkoodaas ay u dhaweeyd uu sahal bay u noqotay wuxuu dagaal markaa ku soo qaaday ciidada badan iyagoo wata waa yaani raba in gobolka Banaadir qabsadaan qabsashadaasna ay keenay leed in dowlad Soomaaliyeed ama gurum Soomaaliyeed oo jirto xalal la inaan jirin oo dhamaantin aanu noqono dad hoos yimaada Ethiopia dal weynaha Ethiopia aan ka mid noqono ayaa hadafkiisu mid sahlan ma aha ilaa haddii Ethiopia uu qaban tahay kun iyo 950 ayaa inuu Soomaaliya ay soo qaaday way soo fogaadeen way soo socdeen muddo badan ka bacdi ay wax soo gaareen balq oo marka la dhigi jiray taytagli dagaal ayaa jiray marka oo marka qabiil marka meesha deganaa oo dadka ugu xoog roon ah ay u arkayeen ciidankan Menelik ka soo Ethiopia xabashida inay ka dhibaato badan yihiin ba ciidankan ee Mareyk ee balki talyaaniga ah ee wadanka haysta ay meesi u socda in dalka Soomaaliya uu qaran jiraa ma noqonin inuu ma aragtay ka hortagaan xilliga Talyaaniga marka ma joogay xilliga Talyaaniga uu joogay laakiin uu ka dhib garaa maxarada oo baqdin way laga qabay oo ah ulajeedkeedu inay qabsato maxarada xoog bay leedahay Talyaaniga isu taagi kartay ayaa dagaal halka ku dhaxmaray balcad oo markaa tiitil bii jiray qabiilkaas way isku jabeen laakiin waxay hakiyeen in Ethiopia maxarada markaa la dhig jiray ay Menelik mabdiisi ahaa inuu xamar qabsado gobolka Banaadir uu qabsado inay suurtagal weydo waxa wax ka qoray Dr. Lee Lee la yiraahdo Mareykanka oo buugiisa ku qoray oo ka tirsan jaamacadda Pennsylvania oo USA iyo nin la yiraahdo Triani oo asna 1900 buugkaas buug kala qoray oo waliba specifically labadoodu waxay qoreen qabiilka markaa dagaalka la galay Talyaaniga ee Ethiopia ee ku hakiyay balcad oo taytile markaa la dhigi jiray asna waxaa la dhigi jiray Banuchi wuxuu qoray buugkaas 1900 labada buugba waa la heli karaa midna Talyaaniga u yaala oo qoray museumka
من مريكنك بسلفينيا USA أو لقيل كرا دكتور جيم اللي راه لبده ذو حي شيء إن أم حارض مركز هذا بكذوها إن وحلي راه ذو دولة صومالية إنجرين هر أو أي كأنت كل جان يوب قبل بنادر بنادر هو مركز هاي مجال اللي جرب كمية صومالية إن كأنت كل سي أي كل نقطة عن دولة هو سما ده هو سما ده شعب وينه سما ده بردي توبي ساس أنا بعلي ده دجال دجال كاسي دجال كاسي على ورث منه قبيل كاسي ونتجال لجيلين أم حارض وها كاسي een good ahaan waxa iskooladii iyo wadankii intooda ugu badan waxa laga dhigaa manhajyo oo wadamo kale laga keenay isla markaana manhajkaasi taariikhda ku jirto oo mad ahaan u qaadanaya ardaygu waa wadanka taariikhdiisa ama han noqoto een Kenya ama han noqoto maxaa la yiraahdaa Ethiopia qaar kood ama han noqoto kuwa Imaaraadka qaata kuwa Masar taariikhdooda qaata marka iskooladii Soomaaliya waxaa lagu dhigaa oo lagu barta wadamo kale taariikhdoodu taariikhdii Soomaaliyana lagu ma barto dhibaato intee la eeg ay keeni kartaa taasi in ay burburto wadaniyadii Soomaaliya waa dhibaatada ugu weyn in qofka Soomaaliga ardayga ah ee soo koraya in taariikhdiisa baa la barin waa dhibaatada haddana haysato ay dawladahan soo bedbedelay iyo tan hadda joogtay kuwa ka dambeyn doonaba inay ka tabaabushaystaan ay tahay ardaygii Soomaaliyeed ee soo koraya haddaan loo dhigin taariikhdiisii dagaaladii dhacay ee lagu difaacayo dalka iyo dadka cadawyadii ay lahaayeen sida waddankoodu uu halis u galay sida taariikhdoodu ay tahay haddaan loo dhigin ee loo dhigo taariikh carbeed taariikh deriska ay leeyihiin waa dhibaat dhibka ay leedahay habowga ay ummadda habaabayso ay ka mid tahay hadhowtu haddaad adigu history taariikhdii aadan ku soo qaaday iskuulka maxaad adiguna wiilkaaga uga shakeynaysaa aw historygaagi maxaa ka qosaynaa arbe taariikhdiisa iyo nin amhaara waliba mideeda kale runti siyaad barre historyga uu qoray ama akadeemiyaha buugaagta laga soo saari jiray yaani meelaha qaar koodna waxaad moodaa inuu qoray iyo dadka qaar kood meelaha qaar koodna uuna ma qorin hadda dagaalkan kaaga shakeynaa kala amhaarada lagu baajiyay inay gobolka Banaadir qabsadaan oo kale siyaad barre kuma uuna qorin buugaagta historyga Soomaaliya waa wax jiro buugaag Mareykanka iyo Talyaaniga iyo Carabiga dawladda markaas marka waxa rabaa inaad qorto wax inay sii socdaan dadka loo xildaal loo xilsaaray inay soo qoriyo Soomaaliya ha ardaygani maskaxdiisa waxaad ku shubto ee aad barto wadaniyad inuu wadana noqdana waxaa kow ka ah inuu horta bal historygiisa barto taariikhdiisa inuu barto xaguu ka yimid muxuu ku aasaasmay qaranimadiisu sidee ahayd yaa u soo halgamay intee cadow ayuu wadanku lahaa see looga baajiyey maxaa historygaagu yahay who you are soomaaliya tahay xageed ka soo jeedaa maxaa tahay where you going maxaa haddee adduunka uga taallaa maxaa caalamku siduu u nool hadduunan historyga kiisa unan baran bal maxaa ka qusayn karaa ama faa'iida kasoo geli karta maxay tahay in taariikh dowlada kale ay leeyihiin looga dhiga manhaj iskuulka uu ku dhigto waa waxyaabaha laga rabo dowladda inay mamnuuc ka dhigto historyga waa waxa qofka wadaniga ka dhigi kara wadaniga ka dhigi kara marka taariikhdaada oo dhab aad hesho iyo sida dhibaato loogu soo maray waxaanaad ku maanta ku faanayso iyo waxaan ku naaloonaysaa calanka shanta xidigooda oo leh dhibka laga soo maray iyo jiritaankiisa iyo sida loo aasaasay iyo ummadda usoo dhimatay iyo qaar nafka u weeyey qaar u dhaawacmay iyo qaar maanta u xirmay haddaan la barin si wadan ku noqonay marka qofkii wadaniyadu halkaasay ka timaadaa laakiin haddaad habaabiso ee aad tiraahdo ilbaxnimada Bershiga iyo dagaalkii carbeed iyo dagaalkii Minilik iyo qolooyin kale oo isla galeen oo dibadda ka ah Soomaaliya iyo that's not history taariikhdaadi maaha your history waa inaad barataa wadankaaga wadamada kale that's how you become patriotic siyaasad wadani ku noqon karta oo historygaagi markaa tihi sida marka waxaan dhihi lahaa akademiyaha hidaha dhaqanka waxaa jira buugaag ku saabsan taariikhda Soomaalida waa tahay si ardaydii soo koraysa looga dhigo wadaniyiin wadankooda jeclaan kuna faana wali si fiican waxaa jira dadka siyaasiyiinta ah kuwa badan oo ka mid ah waxa ay soo barteen taariikh wadamo kale waxa laga yaabaa qaar badan oo kamid ah inay sab aqoon ba u hayn dalka Soomaaliya qaabku u sameysan yahay waxa ay kala yihiin adduunyada wadan walba marka la eegayo waxa laga eegaa
فكرك تدكيسو وحا اي كفي عيهين وحا اي كوليتان ان ماشا اي فكرك كقادان ايان ان نغان كود وحا اوي هاي او هورا نغان كي هورا سي مركاسي ودن والبا وحا لوغو دباقا مركاسي مرحلة ها كتشيرا ان لوغو قيمي اي قفكاسي او لو ايو مركا دادكا سياسيين تا اي ودن مدى كلا كييمد اما ودن مدى كلا وعقو صوبرت ان تاريخ دي اي دادكي صوماليات اي ارنتو دي اي وغوص انا وغرقبين haddana doonaya in ay xalkii Soomaaliya keenaan maxaa la dhigraa kuwaas dibaatooyinka jira ay ka mid tahay ninba waxa la leeyahay ninkani waa professor ama PhD holder waa historian waa taariikhyahan taariikhda uu bartayna xitaa 10% boqolkiiba 10 aqoontiisa ka mid maaha tii uu u dhashay Soomaaliya muxuuba looga shakiyay ninkaas marka ila waxaad bartay waa taariikh wadamo kale dagaalo horo dhacay wadamo kale sidoo isu jiireen waxyaabo kale iyaga ka buuxad ugu dhanba history dalkaaga ma haysid wayna u badan yihiin soomaalida iyagiyo dad lagu leeyahay waa aqoonyahan ayaa waxa laga yaaba ma u baahna inaad history aad noqoto inaad barato taariikh dalkaaga iyo dadkaaga adigoo yaani waxa aad baratay ama qoontaadu ay dhaqtar caafimaad tahay ama engineer tahay ayaa haddana ay tahay inaad citizen dhaba noqoto taariikhdaadana aad taqaan hadda sawax aad arkaysaa soomaali lagu leeyahay waa history ninkani waa taariikhyahan taariikhda Soomaaliya waxba ka aqoon wuxuu kaaga sheekeynayaa wadamo kale wax ka dhacay dagaalo horo dhacay oo dunida ka dhacay wax aan asagoo qosaynin marka waxaan dheelahaa si dadku ay u noqdaan wadaniyiin u damqada dalkooda waayo maxaa inaga hoosaysiiyey almost 200 oo dowladood oo United Nations ka memberka ah dowladda ugu hooseysa oo chaoska ah iyadoo dhan fowda ah ee goboladooda iyo deegaankooda iyo maamul goboleedyada isteediyadooda iyo shacabkooda isla soconin aanu noqono maanta markaad fiiriso United Nations ka inta memberka ka ah waxaan nahay the lowest kan ugu hooseeya waa tahay maxaa keenay wadaniyadii baa lagu jirinba haddii la bari lahaa dadka wadaniyadana waxa hortaagan ardaygii maanta iskuulka u diray saaki aabaha waxa la soo baraya taariikh ku saabsan nin carbeed ama nin maraykan ama nin yurub maxaa ka qusay historying waa in taariikhda la baraa wadaniyada la baraa wadankan hadda waxaa jira citizenship license wax la yiraahdo oo lagugu baraayo wadankan taariikhdiisa annaga maxaan u yeelan weyn weliba annaga wadan jiro oo dhisan oo weliba taagan waa annagoo kala taadsan maxaa keenay inuu qof iskula weynaado calan goboleed uu kii dalkan uu iloobo ama guriga ma surto wadaniyadeena ku jira lamana barin waa tahay dad badan ayaad waxaad u malaysaa in ay iskaga dhex qaldan tahay waxa la yiraahdo mucaaradka wadaniga iyo muxaafidka waa runo waxaa jira wuxuu ku leeyahay muxaafid baan ahu ku leeyahay oo muxaafidka hadee mucaaradku maaha inuu nin xun yahay mucaaradku wadamada reer galbeedka horumarka ay gaareen waxaaba qeyb weyn ka ah mucaaradka mucaaradku kelmad ahaan yaana macno laga fahmi waa opposition wuxuu naqdiyaa dowladda markaa talinaysa wax ay qabatay ayuu naqdiyaa ayuu dadku markaa wuxuu ka tusaa positivekeeda iyo negativekeeda si dadku ay u arkaan arrintan dowladdan ama ee xukunkan maanta shaqaynaya arrintan uu sameynayo inay sax tahay oo fiicanta dalku u wanaagsan yahay inuu u wanaagsanayn isla markaasna uu isagu yahay kan uga fiicnaa ishabka ay hadda ku shaqaynaya sida mucaaradka dilbura opposition wax uu doonayo waa inuu bedelo qolada xukunka markaa joogta si uu isagu beddel sidaas ka fiican ayuu shacabku u sheegaya inuu samayn karo dowladdan waxay samaynayso wax ka fiican ayaan idin samayn karaa waayo hawshan ay hadda samaysay noocaas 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 waxa ugu wanaagsanayd sidan iyo sidan iyo sidan laakiin haddaad tiraahid maxaa la ii naqdiyey ninka mucaaradka waa muwadani ma haddaad tiraahid adiga haba khaldanba because ninka ku sici lahaa waa qofka adigu fikirkaada ka soo horjeeda ha nicin obstructive opposition liraasi oo wax dhisa constructive waa inaad noqotaa waa nin wax dhisa waa inaad noqotaa constructive waa noqotaa laakiin waa naqdin kartaa dowladda markaad talinaysa ama xukunka markaad jooga waxa ay samaynayso inay tahay sax oo ummadda sax u ah horumar gaarsiin kara inaynan ahayn iyada laftigooda waxay gelinaysaa dardar oo ah haddii la naqdiyo oo wixii inay ka qaldan yihiin oo wada ama si aan fiicnayn ay u sameeyeen dib ayay isugu noqonaan markii la naqdiyo ee ninka mucaaradka ama oppositionka uu yiraahdo sidaa iyo sidaa iyo sidaa sax maaha waana waxa ay horumar ku gaareen galbeedka haddii laga aamuso sidii siyaad baro kale dictator la yiraahdo siyaad baro intuu joogayan wuxuu isku haysan uu saxan yahay isagoo hal maalin la ansaxnayn calashan qofka hadlaa wuxuu dhahay waa mucaarad soo qabta la xiro warka mucaaradku waa kan ku saxaya kuu sheegaya meelaha aad ka jilicsan tahay
waxyaabaha aad qaban weyday waxyaabaha aad qabanayso sida ay saxa ku yihiin waaba laga faa'idaystaaba opposition waa la dhegeystaa weliba waa laga faa'idaystaa leanno waa nin raba inuu meelaha aad daldaloolkaa sheego una sheegaya shacabka aniga haddaan bedelo sidan si ka fiican ayaan iqaban marka dadka iyana u arkin qofkan waa mucaaradi la yidhaahdo inuu cadow dalka ku yahay ama uuna muwaadin ahayn ama uu wadane ahayn naam waxaa laga yaabaa ummadda talinaysa inuu uga fiican yahayba wadaniyadda dii la yidhahdo kuwa markaa xukunka jooga inuu uga fiican yahayba laakiin chaniska unan siinin inuu isagu xukunka qabto uuna doonayo waxa ku jira wadaniyaddaha inuu dalkiisa daacad yahay rabo inuu wax u qabto inuu doonayo in qoladan uu bedelo uu rabo inuu markaa xukunka isagu qabto uu betrof sidaasi ka wanaagsan wadankii uu kuma horumar gaarsiiyo marka shacabku waxaan leeyahay ha u fahmina qofka hadduu naqdiyo xukunka markaa jira waxa ay qabanayaan inuu muwaadin ahayn waa tahay ma jiraan kuwo marka la dhihi karo waxa ay kaga faa'iidaysanayaan positionkaas mucaaradnimada ah oo waxay eeganayaan si dalkii hoos ugu sii socdo dhibaata u gaarto dowlado kale ayagoo u shaqaynaya in ay kaga dhex faa'iidaystaan positionkii ahaa in qofkaasi mucaarad uu noqdo oo hadalkiisu hadal mucaarad noqdo oo xukunka dadka haya markaas uu ku soco kaas isagoo xambaarsan dhinaca kale inuu doonayo in waddankii dhibaato gaarto soomaalida qaar waxaa ku jira influence weyn ay ku hayaan dowlado danaha soomaaliya dana badan soomaaliya ka leh laakiin dowladaha danaha soomaaliya ka leh macnaheedu qaarkood horumarba u dooni maayaan waxay rabaan in qofkan soomaaliga ay u adeegsadaan si sabotaaj ugu samayn lahayn curgyaamin dadkooda ilan isaga waa foren oo dadku way arki karaan ninkan ajaanibka muxuu maaragtay faraar kula jiraa laleeyay laakiin nin aan isaga waxba dhaami ficil ahaan ee burburinta isaga xitaa ugaga sii xun ayuu adeegsanaa oo af soomaali ku hadla muuqaalkana adiga ku eg kana ma garto war adiga dowladnimada aad leedahay ee sharafta caalamka aad ku leedahay ee aad aniguna doonaysa inaad ugu burburiso mid lamid ahaan doonaya inaan aniguna sharaf yeesho ummad la ixtiraamo la ixtiraamo oo qaran hoo jiro sida adiga u doonaysa haddaa u tahay ayaan doonayaa dhihi maaye shilimaadka yare la siiyo ee khiiska ah ayaa waxaa lagaaba inay haadaan ka oo dalkiisa curyaamin dhab ah ugu sameeyo midna waa ka daacad inuu naqdiyo oo wuxuu doonayaa fursadda aqoontiisa iyo kartidiisa inuu uga faa'iideeyo dalkiisa si uu xukunka usoo istaago horumarna u gaarsiiyo dhinaca kale ma laga yaabaa dowladda markaas jirta dadku jira inay noqdaan dad dowlado kale u shaqaynaya oo mar walba doonaya in aysan dowladdaasi horumar gaarin oo lugaha ay qabtaan dabcan waa jiraan dadku isku micno maaha dadku isku nooc maxaa lagu garan karaa kuwaas waxyaabaa lagu garan kara waxaa ka mid ah horta qofka inuu iska yimaado uu jago qaato weliba jagadaasna ay tahay weliba jago muhiima laga yaabaa laakiin dalka uuna ka horumari karo dibna ugu dhici karo meeshaas uu isagu fadhiya ama uu madaxda ka yahay qaar marka waxaa jira adiga oon cid kaleba u shaqeyna xitaa haddii aad carelessnimo ku shaqeyso waddanka curyaamin baa ku samaysa moogta leanno qofkaaga fiicayaa meesha intuu fadhiisto ayuu waddanka isagoo daacadu ah horumar ku gaarsiin lahaa laakiin haddii aad meeshina positionkiina aad adigu qabato isla markaana aadan ku telegelima inaad bartaada ka dhaqaaqda ee wax yar inaad ka danaysato shandada yare aad wadato gabuxsato keliya ugu talagasho waxba ma dhaantid kaa dowladaha shisheeye ay soo adeegsadeen waxba ma dhaantid because adigoo og inaad halkan aad joogtid ee qaranku muhiim u tahay wadno u tahay ee hore u wadi kara aqoonteedana leh markaad ka doorbido inaad iska fadhido ee dan gaaro personal interest aad fiirsato iyo inaad markaad meeshan ka tagto aadan noqonin qof dhaqaal ahaan liita ee aad istiraahdo inta muddada yare ee gaaban aad joogto dhaqaala ka samee haddaad istiraahdo wadani ma tiid waddankana sabotaaj baad ku wadaa curyaamin ood ku wadaa in meesha asi lagu garto lagaa saar waxbana ma dhaantid kan ay shisheeyu soo dirsadeen waaagooyaad ku haysaa meeshan ka dhaqaaqmaysa waa tahay ugu dambeyntii gabagabadii barnaamijka anagu kusii socona maalmaha xuska soomaaliya oo kale marka la fiiriyo magaalada muqdisho gaar ahaan waxaa jirta in marar badan dadku ay dhibaatooyin la kulmaan wadooyinka laga xiro inkastoo amnigii hadda wax badan ay iska soo bedelayaan oo soo hagaagayo haddana cabasho badanoo waxaa jirta marar badan dhacda oo dhinaca wadooyinka ah bedelkeeda dowladda soomaaliya maamulka gobolka waxa uu sameeyey in basas la howlgeliyo dadkaas wadooyinka xirnaa ay marsiiyaan oo basaskaasi ay isku fududeeyaan meelihii xirnaa in ay maraan arrintaasoo kale ma ka qayb qaadan kartaa kalsoonida shacabka iyo dowladda inay dhisanto
runaanti waxyaabaha aan doonayo inaan maaragtay u sheego ugana faa'iideeyo noodna ay ka qaataan bal hadday wax maaragtay ay ka fududayn karaan way fiicnaan lahay dowladda. runaantii magaaladan Muqdisho dhibaatada horta waxay ku badan tahay magaalada Muqdisho. qofka subaxda inuu soo baxo uu soo shaqo tago ayaa noloshiisao dhan ay ku xirantahay, caruurtiisa inuu besho, noloshiisa, gurigiisa, dhaqaa yacni haddii uu nin ganacsada hadduu yahay, iyo hadduu qof u shaqeeya hadduu yahay, iyo haddii wax kale uu yahayba noloshiisao dhan waxay ku tiirsan tahay horta bal inuu gurigiisa ka soo baxo oo goobtii markaa shaqada uu aadi lahaa uu tago. ma aha sida dowladaha reer galbeedka oo kale maalinta aad guriga ku celisa uu haysto wuxuu cuni lahaa oo noloshooda la kafaalo qaaday oo qofka waxa uu u baahan yahay bangi loogu soo diraayo kala baxay oo dowlad damaanad qaaday maaha oo guriga u dukanya laga bixinayo maaha. waa waddan afrikaana oo weliba xarbul ahley dhexda uga jira dhibaatadana ku badanta qofka inuu soo baxo nolol laguma horaysa maalintii tiyo aad haddana kari weydid adigoon waxba siinin inuu soo baxo goobtiisa shaqo tago ee aad adiga albaabada xirata waa munaasabad waay maalin aad leedahay maalin waa dhoofina leedahay iyo maalin wasiir waa meel furaya aad ku xirto dhibaatadeeda labada waddo ee furan ee basasku maraan waa laba keliya magaalada isku socodkeedana waa intaasoo jid ayaa la maraa labada keliya middeeda kale sufficient maa kuma filna basaskan yara inay dadku geestaana keeyaan geestaana keenaan dadku 110 oo kamid a laga yaabaa inay transport siiyaan laakiin aawo 90 kale noloshoodii ku xirirad inay soo baxaan marka wax kaleba ha siine bal fursad waxaa siisaa ninkan gurigiisa uga soo baxo oo goobtiisa shaqo ku tago ee waddada aad ka xirayso ee hadda dhinaca ka xirayso ee dhanka kale aad ka xirayso at least from bilaa macnaha aad uga xirayso weliba waxaa la leeyahay hebel baa dhoofa ayaa la leeyahay intaasoo waddaa xiran madaxweyneha dhoofaya ama wasiir baa dhoofaya ama surto waxaa dhoofaya bahalkii ra-iisul wasaare ciidan baa meel mara war waddooyinkan xirxiran war adduunku lama arkin magaalo yaro intaasoo kilomitera oo shacabkiina aad albaabka ku xirayso adaal ku xirto xaguu aada muxuu cuna isagii ilmihiisu isla safar garo isla dhibaatoonaa ma maayo ila noloshiisu waxay ku xiran saaka inuu soo baxo for example badanaa bakaarahay u shaqa tagaan bakaaraha ama suuqyada kale uu tegi jira ama meelay kale uu tegi jira ama goobtii shaqada inuu aado oo uu soo noqdaya noloshiisu ku xiran tahay inuu caruurtiisa beesho tiina waad suurtagelin weyday so what is your responsibility marka maxaa mas-uuliyadda aad u tahay adaana ka xiray weliba oo yiri meel level munaasabada ka jirtay meel level for security aanu xiray no that's no good waxyaabaha naqdinta laguu sheegayo oo qofka sheegi kara dowladda dana kamid a anu hadda dan guud ayaan sheegay iyo shacabka sida u dana waxaa laleeyahay waa muwadani maaha waatahay waxaan oo kale khalad ka fahmay marka dad in lagu naqdiyaay dan bay kuu tahay dowladda talinaysa dan soo socota kii laga soo tegay haddaan la isnaqdin ee aan loo sheegin meelaha jiiska laga yahay dowladda markaad talinaysa aan loo sheegin halka dadku dhibaatada ay ka haysato ilaan shacab mas-uuliyadoodaad qaaday meesha dadkuse ka dhiban yadaan lagu sheegin ee aadan adan wax ka qaban dowladda mati aad ayaan kugu mahad celinayaa maxamed nuur qalimo oo aqoonyahan soomaaliyeed oo ku nool magaalada london isla markaana maanta barnaamijka falanqaynaya daawadayaal barnaamijkii bandhigana oo idinla socodsiinaya anigoo maxamed cabdisalaada uu noo farsameynaya maxamuud intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa intaa barnaamijkan barnaamij xay ku kulmi doono dhammaanteen waxaa idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.